الله أكبر الله أكبر. كمانانية كمانان كميدة شعوب الإسلام كي يكونوا المجال ذا كمبالا وعقب ينكت هاي الصومالي دو أيامان تكو أوجي سلاد عيد الفطر جا هل كانوا عشان معدة كي أيو تكشد سلاد كي دي بأي قار كميدة شعب كونوا المجال ذا أيوه هم بليين مناسبة عيد الفطر جا أوجد ومضى الصوماليات رحمة الله وبركاته مجا عجوا عبد غني آدم محمد waxaan halkan hambalyo iyo duco uga diriyaa dhammaan ummadaha muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo midab kasta ay leeyihiinba waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid wanaagsan kullu aam wa antum bi khair taqabbal allahu minna wa minkum salih al a'mal ilahay ciidan ciideeda iyo ciido kale fara badan baa inagu gaarsiiyo caafimaad deganaansho nabadgelyo iyo waliba cimri barakeysan iyo amal san ilahay wax aad iyo aad u mahadsantiin horeyal tv assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم مجاي جوا مسلم حاجة عويل وحنا قصة جنا كم بالله ما أنت واحد لعين ضد بدن وحوي مدة سلام كملة هذه ما هرجع في واحد بيان يوم مدة سلام كملة كسي شوكان سنة كم عرقي عيد ما أنت وحوي كون نوت هاي فرحد وحي يا وحوي أنت من سومالي ده فرحد هذي وفي إيدين سجار وحنا ما بيان يا فهم ديجي ولا هذا ملك كسي شوكان كل عام وأنت بخير مجاي جوا خضر عالم موسى هل كان حقوا هم بيان يا دمان مدة سلام كملة كسي شوكان قهران ومدة سوماليات قهران وحنا هم بيان يا hooyaday walaaladay iyo dhammaan faamiligayga oo dhan waxa la leeyahay ciid wanaagsan ilaahay wax ka rajeynayna inuu acmaasha khayriga wanaagaan soo qabsanay dhammaantiin bii ilaahay naga aqbalo magacaygu waa maxamed cabdiqaadir oo joogta kambala aad baan u salaamayaa ummada soomaaliyeed dhammaan gaar ahaan faamiligayga hooyaday macaan barri kulmiya cilmiya baa maxamed cabdiqaadir iyo awlaadeyda aan jeclahay maxamed iyo yasmiin iyo dhammaan faamiligayga aad baan ii hambalyeynaa kulli caam oo aanta khayr taqabbal allah minna wa minkum acmaal saalixaat waxaan la iidan iidan kale caafimaadka ciida kulli caam waan ku bixay bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxa farxad noo ah anagoo ciidi maanta kambaala ku qoysnay hambalya leen ummadda soomaaliyeed meel kasta joogto halka waxaan ka salaamayaa ummadda soomaaliyeed kan waxaan kaloo ka salaamayaa hooyaday oo nolosheeda qayb weyn kasoo qaadatay iyo faamiligeyga idin ahaanba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu deeq xaaji axmed horyaal tv kambaala